guddiga booliska ee federaalka Itoobiya ayaa sheegay in wixii ka dambeeyay maanta ay qaadi doonaan tallaabooyin sharci ah oo ku haboon shakhsiyaadkan u hoggaansamina awaamirta ay soo saaray dawladda si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus-ka. Indhashawte Saw taliyaha guud ee booliska federaalka ayaa sheegay in awaamirta lagu ilaaliyo in lagu xakameeyo meelaha bulshada isugu yimaadaan iyo in liska canqaado iyo kulamada waaweyni aan si fiican loogu dhaqmin. Sidaas darteed booliska ayaa qaadi doona tallaabooyinka dhana ku xadgudubka tilmaamaha ay dawladda soo saartay. Waxay sidoo kale tallaabo ka qaadi doontaa baararka furan kuwaasi oo weli shaqaynaya. Dawladda ayaa toddobaadkii hore amar ku bixisay macweysyada iyo baararka shaqadooda si ku meel gaara loo joojiyo. Wakiilka guud ayaa intaa raaciyay in la qaaday tallaabooyin looga hortagayo ku dhawaad 5,000 oo goobo ganacsi oo kordhiyay qiimaha cuntada iyo sicirka badeecada kadib cudurka inta uu dilaacay. Wuxuu intaas ku daray in booliisku ay dhameystirayaan ururinta macluumaadka si ay tallaabo uga qaadaan kuwa wax qora iyo kuwa faafiya wararka beenta ee la xiriira fayraska. Itoobiya ayaa maanta xaqiijisay 4 kiis oo kale oo ah coronavirus, taasoo tirada guud ka dhigaysa 16. Ra'iisul wasaare Dr. Abiy Ahmed ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin dheeri ah oo lagu joojinayo faafitaanka fayraska ee cudurka coronavirus. Waxyaabaha soo socda waa tallaabooyinka kale ee muhiimka ay qaaday dawladdu. Ilaa galabta wixii ka bilowday imaatinka dadka safarka ee Addis Ababa ee aan awoodin in lagu karantiilo hoteelada kala duwan ee la aqoonsaday, waxaa loo wareejin doonaa Jaamacadda Sayniska iyo Teknolojiyadda Addis Ababa muddo 15 maalmood ah oo waajib ku ah karantiil marka ay yimaadaan. 2 toddobaad oo lagu kordhiyay xiritaanka iskuulada ilaa maanta oo ay ku jiraan machadyada waxbarashada sare. U hoggaansanaanta adag ee nidaamka borotokoolka ee bulshada ayaa laga filayaa aagga suuqyada iyo goobaha diimaha. Dawladda federaalka waxaa la siiyey amar dastuuri ah oo lagu joojinayo isu-imaatinka diimeed xilliyada ay jiraan xaaladaha degdega ah ee qaran. Laakiin ka hor inta aan la meelmarin tallaabooyinka dastuuriga, waxay mar labaad ku codsanaysaa dhammaan muwaadiniinta inay ku dhaqmayaan protokoolka kala fogaanshaha bulshada. Waxaa loogu baaqay dhammaan howlwadeennada caafimaadka, howlgabka iyo tababarka inay u diyaar garoobaan waajibaadka qaran haddii xaaladdu u baahan tahay taageero dheeri ah. In ka badan 134 xarumood ayaa loo aqoonsaday karantiil iyo daaweyn, laakiin heerar kala duwan oo qalab ah ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteed dawladdu waxay ugu yeeraysaa dhammaan muwaadiniinta inay xoojiso dadaallada guddiga abaabulka kheyraadka dalka, kaas oo ku guda jira raadinta agab sida sariiraha, joodariyaasha, go'yaasha sariiraha, hawo-mareennada iyo agabyada kale ee caafimaad iyo kuwa kale loo baahan yahay. Guddi hoosaadka dhaqaalaha waxay wadahadallo sidoo kale la yeesheen daneeyayaasha warshadaha ee waxyaabaha kala duwan soo saara si ay u sameeyaan dariiqyo iyo siyaabo kala duwan oo lagu horumarin karo dhaqaalaha dalka, iyaduna loo fududeyn doono dhanka dawladda waxyaabaha sida canshuuraadka oo kale in laga khafiifiyo. Inkasta oo xukuumadda Soomaaliya ee farmaajo ay ku dhawaaqday in ay dhexdhexaad ka tahay xaaladda cakiran ee u dhexeysa dalalka Itoobiya iyo Masar, oo ay sheegtay in aanay dhinacna la jirin oo ay weliba taa beddelkeeda isku diyaarinayso sidii ay labadaasi dal u dhexdhexaadin lahayd, haddana waxa ay ilo diblomaasiyad sheegeen in dowladda waddanka Itoobiya aad uga carootay tallaabo ay qaadeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga xumaatay qaraar uu dhowaan ururka Jaamacadda Carabta uu ku soo saaray xiisadda webiga Niil ee kala dhexeysa dalka Masar oo ay qayb ka ahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti. Qaraarkaasi ayaa cambaaran lagu jeeday Itoobiya, midaasi oo keentay in dowladda Itoobiya ay si weyn uga gubato in qaraar ka dhan ah ay qayb ka noqdeen dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya oo saaxiibtinimo dhow la leh ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa garab istaag weyn u muujiyay dowladda Masar xiisadda ka dhexeysa Itoobiya ee webiga Niilka, taasi oo loo arko inay keentay galaangalka weyn ee Masar ku dhex leedahay ururkaasi. Soomaaliya iyo Jabuuti oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyaguna qayb ka ahaa qaraarkaasi, inkastoo markii dambe ay fariin raalligelin gaarsiiyeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo isagu si weyn uga carooday inay qayb ka noqdaan qaraarkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Geedu Andajaw oo wareysi gaara siiyey wargeyska The Reporter ee ka soo baxa magaalada Addis Ababa ee Itoobiya ayaa sheegay in dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ay soo gaarsiiyeen dhambaalo ay kaga xun yihiin qaraarkaasi kadib markii ay faahfaahin ka dalbatay Itoobiya doorkooda ku aadan arrinkaasi.
dambaallo aanu ka helnay Soomaaliya Djibouti waxay noo sheegeen in qaraarkaasi uu jaamacadda Carabtu ansixiyay aanu door xalin ah ka ciyaarin dhibaatooyinka taagan balse uu xaaladda sii xumeynayay ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Ethiopia wuxuuna intaas raaciyay waxay noo sheegeen in dhibaatooyinka aan lagu xalin doonin jidkaas oo kale waxaanan rumaysanahay in xubnaha kale ee jaamacadda Carabtu ay sidan oo kale yeeli doonaan Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa dhawaan u tagay caasimadda Itoobiya Addis Ababa si uu Abiy Ahmed ugu gudbiyo dhanbaal uu soo dhiibay madaxweyne Farmaajo oo uu ku cadeynayo in ay ka xun yihiin qaraarkaasi uu soo saaray ururka jaamacadda Carabta oo ay qayb ka ahaayeen isla markaana uu raaligelin buuxda ka siiyay qaraarka jaamacadda Carabta ayaa waxaa saxay wasiirka dawladda arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Khayr oo Soomaaliya uga qayb galay shirka hase yeeshay waxaa ka soo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo sheegay in aanan lagala tashan arrintaasi dhinaca kale waddanka Masar ayaa ka carooday go'aanka ay qaadatay dawladda Soomaaliya ay ku sheegtay inay dhaxdhaxaad ka tahay iyadoo isku tiirinaysa inay Soomaaliya oo taariikh fog ka dhaxaysa Masar ay xaggeeda taageeri doonto balse ay taasi suurtageli waydii taasi oo ka caraysiisay Masar waxaa caawa xilliga fiidka ah lagu wadaa inuu guud ahaan dalka Kenya ka dhaqangalo bandow uu maalmo ka hor ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Mas'uud Kenyatta bandowga ayaa jiraya inta u dhaxaysa 7 fiidnimo ilaa 5 aroornimo afhayeenka dawladda dhexe Masasaaya Soguna ayaa shacabka kula taliyay inay isku diyaariyaan u hoggaansanaanta bandowga waxa uu hoosta ka xariiqay inaan loo baahneyn in qof aan ka mid ahayn dadka bixiya adeegyada aasaasiga ah ee laga maarmaanka ah in barnaanka lagu arko Masuuguna oo khadka telefoonka ugu waramay idaacadda afka weyn ee Radio Citizen ayaa faahfaahin ka bixiyay shakhsiyaadka oo bandowga dhaqangalaya saameyn doonin adeegyada ay bulshada u hayaan awgeed talaabadan ayaa loo goolayay in lagu xadido isku socodka dadweynaha si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 ilaa ay hadda la xaqiijiyay in gudaha dalka Kenya lagu arkay 31 qof oo qaba hal qof ayaana u dhintay mid kalena waa uu ka bogsaday Donald Yamamoto safiirka dawladda Mareykanka ee u fadhiya Soomaaliya ayaa dawladda Soomaaliya ku bogaadiyay heerka ay ka gaadhay dadaalada ay ugu jirtay in laga caafiyo deymaha horumarinta dhaqaalaha adduunka Donald Yamamoto bartiisa xiriirka bulshada kula hadlay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa uu hambalyeeyay inay Soomaaliya ay soo gaartay heerka go'aan qaadashada ee barnaamijka deyn caafinta wuxuuna u sheegay safiirka in Soomaaliya yeelato mustaqbal ifaya isagoo inta raaciyay in uu Mareykanka ku garab taagan yahay dawladda Soomaaliya barnaamijka habeynta dhaqaalaha iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya